لويري مرتين نقدان ما هنا أدرى ما ماشى كم قناعة هما كم نقدان لا هذا أنت سأكون سكوب يا سلام عليك ورحمة الله وبركاته أبي أبي وما سنتاي ما مدى سيادة ما أركي سمعني سفي عم بيقول لي تي وحش كعلي عيب ما نقول جاك الدفاع السلام عليكم جيس جاليا وصباح الدولة مايلان يدراويش تذا وحن كل سلام سلام تسلانك وحن ربعنا سيدا فعلين دلكين يدينتين يمشي إلى إذن كل رسقي وحن هذا نقول ريبا رجع يدمر أكسجرب استاكين جلاء على حق أسكديكتين حتى على الاسكوع اللين مدحوين مدحوين نين أهو شخص أهو عرقن وحو سمين حتى إدوى البوين نلقى إلى كل رسقي إلى شطه أيذا ندافع كسارين تذا كلا أنكم هيسان دولة لحال dhaxdhaxaata waxaad moodaa madaxweynaha aan dooranay inuu isku bedelay min weyn inta reerki laga furay ka tagtay min yara gurgi lagu soo guursaday ee rabta inay wax alla wixii ay min weyntii hore ka tagtay tuuriyayso guri haduu ahay durmiso dad haduu ahay layso wax alla wixii naagtii hore ka urinaysa baabiiso dhaqanka xasan sheekh waa dhaqankaas dhaqan uu soo jeedo ummada soomaaliyeed inuu wax qabto ma aha meeshii loogu tagay oo u yimid ayuu ka sii embaqaadi lahaa wax buu ku dari lahaa laakiin waxaad moodaa islaan ma seefsane wixii horeo dhan baabi'inaysa ninkaani soomaaliya ay ka tashta imaaraadayuu noo dhiibay ka sii xunna wuu noo dhiibaa ilaa israa'iil ayuu noo dhiibayaa dhibaato xunaa nagu soo socota waad fahmi weyseen qolo walba meesheeda ha xiratay aan laysu dowladaynin nin walba meesha ilaahay ku dhaqana ha ku ekaado sidaa baan oran lahaa macalaadana waa ku salaama adiga dhammaan daraawiishta mailan iyo daraawiishta s s c waa idin salaamaya inta halgamaayo oo dhan salaan nabadgelyo korkiina ha ahaato aad iyo aad bay u mahadsan tahay bal jabuutina aan eegna jamhuuriyadda barakeysan ee koonfur galbeed shaciibkeeda guud ahaan dal iyo dibad ku jiro haddaan walaalaha soomaaliyeedna daaq dheer ba halka naga jeedinaya warsooma war ka hor fur galbeed siday ahayd sabdu sanadood ka hor ma aha koonfur galbeed dowlad leh ciidanka qaranka koonfur galbeed leh cudud leh hub leh dhaqaale leh wax kasta leh ay leh maad aragtay baarlaman lix maad aragtay dabaano iyo dad soo jeeda leh madaxweyne maad aragtay shaati guduud leh oo la qadaran la idhaahdo uba qora uhayeeya leh asalaamu calaykum aadanan giriis walaal waa ku salaamay adiga daawayaashaada inti daawo ku daawanaysa raydnaho iyo inti ku daawo doontaba dhammaan waa salaama salaam baadiyeed madaxweyne maadan xaasan lafta gareen korallaha ka dhigo meeshaan siyaasa weyn waay baraawa hadduu ka dagaalamo markan ayaa jiro markaa hoosau difaaci rabtaa iyo hafta inuu xisaabta ku darto inuu marko iyo baraawaba waxaan ku leeyahay gacmasin garbad siman uu wada difaacdo ilaa iyo dhulkaasoo dhan boryooley marenguba haddii leekuna taabto tisciile maxaan ku leeyay dhulkaasoo dhan inuu ka dagaa halo asalaamu calaykum hadila alfayrsa laygu soo furay hay u jeedan ay soo dhow dhowa maalmo may baa ka lahaa aran degdeg ee jarta degmada eelberdi ata weerar ogaa un laa ka qaadi nimankii ogaadinkii ayaa weerar ka qaadi ciidamadii koonfur galbeed saniyaa miililka dhuraay iyo afka isku galeen si dilan dhamashee way sheegahay cabad kuleena kusoo kastay aad iyo aad marka gaymka axmed madoobe waa iyo maarkay salbalaar isku xiran elbird markan lamadan meelood nimankan iska hirinyiin wali la anjeede anti guriyaalshiu qabaan u raaweyn ee nin la-aama haansheebka ee maaba laluqulay buu aad iyo aad marka kolley maarkayse macnihi dhibad furintaa joogtaan warkaasina waa gudbinay waa la maqlaaya marka aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad waaya axmed madoobe
heshiiskii maarkaysay xamsa iyo maarkaysay hawiye waad aragtaan ama salbalaar xasan sheekh maxamuud in digil iyo mirifle iyo weliba mareexaan ee inta webiyadan degan la laayo daraadan kuu sheegay heshiis waxaa jiray in digil iyo mirifle la laayo la qaybsado waxaan u malaynayaa hadda waad haysaan codkan sidaguri dad nusoo weeraray balne meesha aan hadalkiisa koraha usii buunbuunanin bal asaga waxaan ka rabnaa stickerkii aan ku dhejinay ayuu ku dhegan yahay up to now oona dagaalkii soo afjarmay 2000-kii oona 17-kana bilowday wuuna ogyahay hadduu asagana ku jirina waxa waay dhigaa uu ku maqlay xariga ayaan usii dibcinay marka waxa waay inay maalin walba noo hor joogaano wax walba ay nagu sameyaan wax anaga isku keenna waay bal waxaan leenahay frontiga imawdhe asagana wax daryeel la yihahda meesha ma jiraan meesha kasoo baxa frontiga imawdhe hormay qoryaashaada soo qaaday shabeelooyinka meesha doonta kasoo galnay meesha goobtii ballanta noo eedna isku keenkaayinle marka wuu ogyahay asaga meesha ballanta way garanayaan awar gudir oo dhan or gaaljaal oo dhan way garanayaan meesha ballanta ay noo eed koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxaan leenahay guul ciidanka koonfur galbeed waxaan leenahay guul shacabka koonfur galbeed waxaan leenahay guul booryaanta waxaan leenahay liska celiyo uumintooda soo yeerto xag guulaystaan ciidanka koonfur galbeed waxaan kaloo u sheegayaa dadka jiin webidega oo ugu horeysa beesha mareexan inay isfadhiga ka kacaan oo iyaduna duulaanka ku socdo fadhiga ha laga kaco raxweynay fadhiga ka kac digli mirfo fadhiga ka kaca dhammaantiin gacmaha isqabsada 92-94-95-kii ay ku hayeen baa iyo bokool iyo baydhabo waxaan maqli jiray nin darbaaxa quuree dugsaday dhaqayadee meel wax badan baa la hadalay shacabka koonfur galbeed inay isku tashadaan isbaaro iyo ciidan aan u dhalanin deegaankana inay joogaan maanta dhulka koonfur galbeed waxa weeyaan waa shay xaaraama baraawel iyo guriceel iyo dhuunsamareeb iyo masagawaa iyo warsheekh iyo guri gara xasan garasha xume iyo mahad salaad iyo cabdiqaasin salaad xasan iyo xasan daahir aweys iyo maaragtay yeydan dam jadiid iyo yeyda hormuud teemaaha maxay ahayd ay ceelasha biyaha iyo kaxshiikhaal iyo jasiira iyo maxay ahayd afgooye iyo lambar kontol iyo meesha la yidhaahdo shanta caleemood iyo welaweyn tandaansiga halaga daayo tandaansiga halaga daayo ilaa iyo arbaca rukun xamarweyne bartankiisa waa inay surin ka dhacdaa fool dheere wixii xaggan ka soo ah fool dheere wixii xaggan ka soo ah guriga villa hargeysa ayaa xajamiya villa hargeysa wallaahi wabarakaatu halkan waxaan ka salaamaya macalinka lugeeya iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed meel walba aad joogtaan ba naxariista rabbi korkiina ha ahaato waxaan maasha allah tabaarakallah u tahniideynayaa daraawiishta maylan shaqa wacan baad qabateen guulaysta rabbi haydin la jiro xaq baad ku taagan tihiin xaqana guulaysanaya xaq daradana way burburi biidnillaahi mawlaana marka xuduudaha maylan oo dhan waad ku filan tihiin maasha allah tabaarakallah ciidanka maylan waad ku filan tihiin xuduudaha xidha xuduudaha adkaysta adigu idinkama guulaysan doono biidnillaahi mawlaana waxaad mood asalaamu calaykum cala aadan oo codkayga ii gudbi dumarka xisku aan jira lagu shubta ma sheegto ana gabar hawiya ahay magaalada gobol kale isku haystaan ku dhishtay afar socood ka maraya abee ku dhishtay aa ku dhalashtay maxaa ahayd ilmaan ku dhalay ilmeega ilmeen ku dhaleen
من الشيغاناي بكوس اوغي لا تنجير الله ونحرستاي مالي ما شاي انكر افرف عمر هيا هادنا في الشعر دانو نوصله ان شاء الله يا انت سنك جوغا ما نشاي انكر شخانك ملهي اي ام هوي نفهمت مركا قدقا مقلوسا ودعو حسكو عانجينا لغو شبت مشيك تقالي هذا لغو شبت مشيك ايج اماده لغو شبت مشيك نينها اماده مركا معلاد عدك يقود بي وكسلام يا فرق.